maxamed waa wiil 25 jira, wuxuu ku jiraa marxalad jaamacadeed haddana idhaahdo. Wuxuu soo kacay saacadiisi subax kadib markuu soo tukaday. Wuxuu go'aansaday inuu akhriyo ama kitaab, dabeetina waqti mucayan ah 2 saacadood ilaa 3 saacadood uu ku dhammaystiro. Maxamed, intaanu kitaabka kala furin, wuxuu isyiri bal midka ama internetka ma fariimihii kusoo gala xaaladtoola yar fiiri. Wuu bilaabay, waxa ugu horreeyay wasabkii wuu jawaabay 3-4 fariimood u yaalay. Sidoo kale facebookii waxa kasoo galay notification, posti xaaladtoola saaxiibkii soo dhigay. Wuu galay mawduucdoodu ahaa, dad badan baa ka hadlay, comment ka bixiyey. Wuu akhriyey dhammaantood. Naftiisa waxay siisay inuu u jawaabo. Wuu jawaabay, kan wuu radiyey, kan reply buu siiyey, kan like buu siiyey. Isagoon ka bixin facebook ah, haddii uu ka yimi postigaas isagoo saa u yar soconaya, waxa arkay saaxiibkiisa ilmo yar u dhashay, tahniyad buu ugu sii daray. In yarba hadduu joogay, waxaa soo galay twitter wararkii ugu dambeeya. Wuu ku dhuftay, wuu raacay. Hasii socoto, wuxuu is ogaaday isagoo saacad wax ku dhow ku bixiyey internetka. Hor fadhiya. Buuggiisana aan kala furin weli. Nasiib daratana maha markii koowaad tanisaan ku dhacdo, waa mushkilad mar walba haysata. Tusaalaha hadda aan sheegay waa mid ku dhaca dhammaantiin ama badankeena se un badanahay, dhalinyarteena hadda la koobsatay casriga kacdoonka internetka. Madama xitaa saameyn ku yeelata dhanka iyo dadka weyn xitaa. Qofkii oon is ogeyn marar badan wixii uu socday ama hadafkii ama wixii uu doonayo sameynayo inuu noloshiisa ka saameynayo. Ereyga ah balwadda internetka markii koowaad la isticmaalo dhowaan maaha, wuxuu soo bilaabmay 1990-aadkii. Halkaasoo aqoon-yahano fara badan psychologistic ama psychology ku takhasusay isku dayaan inay dadka ama shirarka waaweyn ka sheegaan dhibta uu leeyahay, khatarta uu leeyahayna ay sheegaan. Sideedaba markaan idhahno balwad, haddii aan dee Soomaali nahay, waxaan naqaanaa balwada nooca loo yaqaano noocyada waxaan ugu badan qaadka ama sigaarka naqaano. Waa maxay balwad markaan idhahno? Waxa weyn waa shay qofku isticmaalayo ama cunayo ama ha isku mudabo, ilaahay naga madadgeliye. Dabeetina qofka uu helayo dareenkiisa ka duwana deganaasha. Haddii qofkaasi waxaa iska daayay, wuxuu la kulmayaa acraad ama sifaad maxadin ama warwar ama dhidid ama daal fara badan, bixays ee keensan soo ku qasbanaanayo inuu dib ugu noqdo. Isticmaalka bahasha uu isticmaalayo qofkaas marba markasi dambe uu sii siyaadaya. Qofkaasi wuxuu ku fikirayaa mar walba si waxa uu heli lahaa. Criteria ama astaamo ama sumado gaara ayay leedahay balwad marka laga hadlayo. Yani tirkiiskiisi iyo qofka qaab ahaan ama dhismeedkiisi wixiisa dhan waxay qaadanaya inuu ka fikiro mar walba. Mar walba uu ka fikiro, dabeetana uu si u heli lahaa lacagtiisu ku bixinayo. Qof isagoo is ogeyn isagoo dhibta ay ku keenayso caafimaadkiisa, dhibta ay ku keenayso shaqadiisa, dhibta ay ku keenayso xiriirkiisa qoys iyo bulsho ahaaneed, ba haddana wixii sameynayaa mar walba naftiisa wuu canaananayaa. Balwad waxa loo yaqaana waxaa maxay sifaadka noocaasi wadaaga. Iyagoo kitaa ka duuleeya ayay waxay isku dayaan inay soo bandhigaan qayb cusuba oo balwadda ka mid a. Waayo balwadda marka hore naqaana waxa weeyaan maxay in idhahno qofku walax ama wuxuu isticmaalaya substance. Hadda se waxay idhahdeen dhaqamada qaarkood ayaa balwad ah. Markii la shiray shirarka weyna caalamiga DSM-5 ama kuwa loo yaqaano, waxaa la ogaaday ama laisla waafaqay qaybo ka mid a dhaqamadaas inay balwad yihiin bilficil. Oo dadkaasi dad ama ay la siman yihiin kuwa daroogada caba ama kuwa qaadka cuna ama wixii la halmaama. Had qofkan wax isticmaali maayo, isku mudi maayo ama cabi maayo, laakiin dhaqamada qaarkood buu sameynaya maadaama uu laazimayo. Tusaale ahaan dhaqamada noocaas ee dadku ay sheegeen waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana gambling ama khamaarka. Haddaad taqaano qof khamaarka ciyaara ama turubka ha noqoto ama dumnada ha noqoto oo lacag dhigaya, qofkaasi waxaa laga yaabaa maanta inuu ugu soo talagalay inuu 2 saacadood ama 3 saacadood u sameeyo, laakiin waqti fara badan ka qaato. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu dhahdo wallaahi niyo 2 fuuradood ama 3 fuuradood baa niyo lagu lahaa, lacag intaan leegna way iga baxday, maanta wayna soo dhiciyaa. Waxaa laga yaabaa inuu haddii uu iska daayo ama isku day muddeen iska daayo inuu dareen deganaansho la'aana. Bilmacnaa yani qiyaaskii ama sumadii laga helayey walxaha qofku isku midayo ama cabayo ayaa laga helay.